suuqa lagu iibiyay qudarta ee magaalada Baladweyne xarunta gobol Kiiran ayaa laga dareemay hoos u dhac. Bilay la soo dhaafay magaalada Baladweyne xarunta gobol Kiiran ayaa waxa yadaanay gawaarida keenta qudarta isla markaana ka keenta deegaanada hoos yimaada magaalada Baladweyne. Ma booqday telefishiga Star suuqa lagu iibiyay qudarta magaalada Baladweyne xarunta gobol Kiiran ayaa su'aal ka weydiiyay hoos dhac laga dareemay qudarta lagu iibiyay magaalada Baladweyne. Tani markii magaalada Baladweyne xarunta gobol Kiiran laga diiday lacagta shilinka Soomaaliga ayaa laga dareemay hoos dhac ku yimaada qudarta lagu iibiyay magaalada tan Baladweyne. Aad iyo aad ayaan u jeclahay waxa waye xiliyaha xilligan waa xilli biyaha ayaa yaraanay waxa waye wiliga dhanaan buu noqday meeriyanka ugu raadiyaa siyo horo loo baahnaa ma aha marka hoos u dhac iyadoo qiimaheedii aad u korday macnaha yaraasheed awgeed dhulkii biyihii yaraaday beerihii oo qallalay markii biyihii lagu waraabiyay biyihii ay noqdeen maragtay biyo dhanaan markii qallalay yaraanta ay ku yaratay macnaha waxa waa isbeddel baa iyadii ku yimid macnaha iyadii qaali bay noqotay qiimihii qaali bay noqotay runtii wibiga iyo dalagga maaragtay waxyaabaha haysto sidaa la socotaan dalagga waxaa ka jira hoos u dhac maalmahan sababto ay tahay waxaa yaraaday biyihii webiga oo isbeddelna ku yimid aadna u yaraaday marka waxaa la filayaa bilaha soo socdana inuu sidaas usii ahaada haddaan ilaahay isbeddel ku samaynin marka dalagu hadda wuu fiican yahay laakiin cabsiyaa jirto guud ahaan marka la qaymayo marka intaas wey intaa anaga walaahi dalagyada kuwa ugu badan oo waxawaaye biyuhu saameyn ku yeeshan waxawaaye dalagyada oo asaasiga sida waxaweye khudaarta yaanyada maxaa la yihahdaa basasha barbarooniga kabsaartii khudaartii yaryareed oo dhan maxaa la yihahdaa salarkii waxyaabahaas ay waay waxyaabaha ugu badan oo hadda saameyn ku yeeshay dadka maadaama abaar laga baqa waxaa aada loo tabacay balka iyo maaragtay waxyaabaha xoolaha caawin kara marka waxyaabahaasaa tabaca ugu badanna kuwaasa hadda ah marka kolay webigana ilaahay inuu isbeddel ku sameeya rajaynayna inshaa allah. Suuqa lagu iibiyay qudaarta ee magaalada Baladweyne xarunta gobol Kiiran ayaa laga dareemay hoos u dhac. Bilay la soo dhaafay magaalada Baladweyne xarunta gobol Kiiran ayaa waxa yadaanay gawaarida keenta qudaarta isla markaana ka keenta deegaanada hoos yimaada magaalada Baladweyne. Maxamed Toona Ciilaha Maxamed Daad, Telefishinka Caalamiga Star, Baladweyne.